بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن داود يال سودا وادا هل كان نجد داود يسان ويونيفرسال تي في هل كان أو هوتيل جزيرة مقالة دا مقول شاعة سيمة سوماليا وحا شير جلات بقول عندنا أفايين كا ميدوغا مشارحين تا سوماليا داهر محمد قيلي أو كهل دونا حالة دا ضلق يسيطة فقار هنا رمها دور شوين كي يبنان بح لفلا إنو جمعة كدا مقالة دا مقول شو ورباهين تا كدوان أيا هل كان ديار كو oo kulanka ka soo qayb galay soo dhawaada saaxiibayaal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين مستشار صومالي مركز سيد الدكتور خان الله السلام يا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته الهي الحمد لله سبحانه وتعالى سعاده سعاده كبر يسوع اي سي كورت امني ودي امانك ودي ودي كبر صومالي الانسان ذاك بعد برنامج خصيص وحوي هي انا نورد كسيو سعاده ودبي انا ودي ضروري arinta danta dalku ay ku jirto oo dadka ay ku jirto oo diin u heysa yaan maasanahay inaan waradi ka siinaan u baahanahay badiyahan waxa la socotiin inaan ka mashquulsanayn sida ay u dhici lahaayeen mudaharaad nabad ah mudaharaad rasuul rabbiga mudaharaad duruufta ay noo kalifayso mudaharaad ay keentay habdhaqanka madaxweyne xilka dhamaaday ee 4 sano tagtay iyo maalmaha ugu dambeeyay uu dhammeeyey oo meesha ka saarayay wixii soomaalida ku heshiisay ee dastuur leh isdoorashale ee nidaam dimuqraadiya leh dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan madaxweynaha xilka markuu ka dhammaanayay waqtigii wacyadu ku noqday maxamuud dabacsan in doorasho ay noqoto oo xukunka uu sida uu ku yimid oo kale amba uga wareega amba uu kasii joogo soomaaliya waxaa idinla wadaagaya 4 sano tagtay hal maalimo oo doorashooyin dimuqraadiya xor ah oo xalaal waxa wax kula wadaagi karaan oo ku fikiray ma aanay jirin madaxweynaha xilka ka dhamaa waxaan xasuusinaa dhacdooyinka soo socda mar uu fagaare ka hadlayay waxa uu yidhi waxaad ka hadlaysaa dimuqraadiyad dalkii wama dhisnay maxaan ka hadalnaa waxa uu aaminsan yahay in dimuqraadiyada iyo xukunka wareegiisa iyo nidaamkiisa inta laga daayo asaga uu joogo si uu wax u dhiso waxaa ka hoos baxsanayd in dalka dimuqraadiyadu aysan dumin dictatornimada idibisa mar kale uu ka hadlayay jabuuti ama madaxweynaha jabuuti oo runtii xurmo iyo xushmo badan soomaalida u hayso dadaalada uu ka soo galay nabadeynta soomaaliya markii loo fiiriyo iyo maanta dhexjooga ay dhex taagan yihiin ciidamadiisi iyagoo nabad ilaalina waxa uu ka soo qaatay ismaaciil soomaali dadaalka uu geliyey iyo nabadda uu ka shaqeeyey iyo dalkiisa horumarinta uu ka sameeyey kama uusan fiirina in dhowr madaxweynaha soomaaliya isbedeshay madaxweynaha uu ku waqti ahaa taasina uu kaga jeeday inaan wax ka baranaa loo baahan yahay waxaa ka hoos baxday ismaaciil waxaa lagu xasanaa dalka inuu degay oo dana badan oo adduunka uu leeyahay uu danihiisa ka dhamaysay adduunka la gedsan ayaa ismaaciil laga fiiriyaa lagama fiiriyo markaad adigu doorashada qaban weyso anaa tiraahday inta la joogi jiray oo kala rabaa inaan joogo barna doorashada kama baaqan ismaaciil kama baaqan laakiin asagoo hadda doorashadii ugu soo horeysay tii uu ku yimitay ka dambeysa waa u diidan yahay la taliyaashiisa bilowgiiba waxay qabeen in soomaaliya dal dagaal ay wax ku leedahay waxaan xasaaniin ayaad isugu dhadhow yihiin oo u yimaado leh soomaaliya ilaahay ay u saareen mid 200 qof kadib ama 300 qof kadib caawo waxaan leeyahay reer muqdisho 3 qof idinkama go-do oo la idinka dilo 300 madaxweynaha saaxiibada isaga sheegaya iska daaya 1 qof idinkama go-do umana socono qof inuu ku dhinto laakiin dalka waxaa weli awooddii gacanta ku haya dowladdii ku tababareen inay dadka disho taasi waa mid midda kale waxa ay tahay anagu berita waxaan rabnaa dulib aana saadan waxaan rabnaa mudaaharaadkii nabadda ahaa inay dhacaan si nabada inay ku dhacaan meeshii baan tegaynaa baryaha waxaa la wareejinaya nabaddaa lagu dheeli rabaa oo dadka nabaddaraa dhacayso oo arbushaa dhacayo
markii arrimaha aan ka jawaabnay oo aan idhi mudaaharaadyadii hore oo ay qabsanayeen la arbush ma dhici jirin maxaa midkaan ugu qabsama haddii annaga arbushka ay naga imaanayeen maxay ku hor nooga imaan waayeen kuwa anagu aan aan ku samaynayna taa markay ka gudbeen maanta waxaa loo xidxidhtay ama odaga u xidxidhtay inuu cudurdaar kala raadiyo oo ah covid-19 wax la yidhaahdaa jiro oo waa soo labakacleeyo dadku yaanay isu imaanin waxay iloobeen amba u iloobeen suuqa bakaaraha inuu sidiisiya waxay iloobeen amba ay is ilowsiya amba talada ugu xumaatay masaajidii iyo iskooladii jaamacadii sida loo dhaqsa waxay iloobeen amba ay is ilowsiinayaan in mudaaharadan kuwii ka horreeyay iyagoo ay meesha ku qabteen annagu covid-19 waan ognahay bulshada soomaalida waan uga digaynaa wacyigelin baan ka samaynaynaa si aan mudaaharaadyadii hore loogu diyaargaroobin adeegidda bulshada ee arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaan ugu diyaargaroobina faahfaahinta waxaa idin siin doona cabdullaahi waa idin siin doona markii boqolaad waxaan ku celinayna mudaaharaadkeena waa nabad mudaaharaadkaasi la qabtana nidaamka hadda jiro xilku ka dhamaaday ayaa saaba asagoo doorashaheeda oo dalka loo cusboonaysa ayaa xafiisyada sii joogaan arrinkaasi waxa uu keenayaa dalka soomaaliya laga aamin baxo dalka soomaaliya iska aamin baxo amniga xumaado deganaansho oo meesha ka baxdo dalkii hore kacay uu jitigsanayo idil meesha ka baxa waxaan rabaa ugu daba mari rabaa hay-adaha nabadgelyada maalin ooda ugubaaqay waxaan ugu baaqay inay amniga sugaan oo ay la shaqeeyaan ilaalada annagana ilaalinaysa oo mudaaharaadka wax ka qabanaysa waxaan rabaa maanta inaan ugu daro kelimad ay xasuusnaan doonaan ciidan si uu ammaanka u ilaaliyo asagana waa in la ilaaliyo ciidanka ammaanka wuxuu ilaaliyaa marka la ilaaliyo asaga oo asaga maxaa laga ilaalinaa qabyaalad baa laga ilaalinaa in siyaasad loo adeegsado wax lagu caburiyaa laga ilaalinaa in dadka xaqa dastuurka ay leeyihiin lagu gersiyaa laga ilaalinaa ciidanka markii intaas laga ilaaliyo ayuu shaqadiisa caadiga ah ee dadka amniga hadlaynaya wax ka qaban kariyaa ciidanku markii waajib dastuurkiisa aad ka saartid oo siyaasi adigoo kale aada u adeegsatid oo muwaadinka jidka aad kaga goysid ciidan isla jira ma noqonayo uu kaa kala daadan dadka ciidanku kama adko dadweynuhu dowladahooda way ka adagyihiin laakiin dowladahooda sharciga way uga dambeeyaan ciidanka inay leeyihiin markay aaminsan yihiin buu ciidanku ciidan u noqonaya saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka waxaan ka dalbana amba xasuusina inay ciidanka siyaasadda ka ilaaliyaan oo ciidanka uu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed haddii ciidanka ay siyaasadda dhexgeliyaan culayska ka imaanaya iyagaa qaadayo ciidanka looguma talagelin inuu dibadba xor istaago inuu dad jidka ka gooyo inuu dana siyaasadeed nidaam markaa jooga u fuliyo looguma talagelin waxaan leenahay sidii baan u taaganahay waqtigii baan ku qabanaynaa meeshii baan ku qabanaynaa waxaan rabnaa hay-adaha nabadgelyada inay nala joogaan dadaalkii kale loo baahnaay xagga caafimaadka oo aan samaynay mid aan dadka suuqa bakaaraha aysan u samaynin dowladdu markay soo dhicisa aysan u samayn jirin haddana aysan u helanayn baan samaynaynaa faahfaahinta cabdullahi baan u daynayaa wuxuu su-aal waa weydiin kartay wasiirka amniga waxa u sheegay in banaanbaxan aada sheegaysaan uu meydiha ka maqleen oo aysan jirin wax warqada oo wasaaradda amniga aada u geyseen marka idiguna waxaa sheegteen inaad la wadaagteen arrintan banaanbaxa marka shacabku sidee marka labada dhinac ugu kalsoonaanaya wararka soo baxay waxaan weydiinaya shacabka soomaaliyeed inay isweydiiyaan iyagu waa maqleen wasiirku maka dhageeliya taladaas waa talo xumaata madaxweynaha dowladdiisa waan u qornay muddo dheer aan u qornay oomana isoo jabay haddii arrinta ijraal ay tahay waan u qori karnaa dadka waan u qori karnaa mid waa maslaxaad iyo mid toban laakiin hay-adaha nabadgelyada oo guryaha siyaasiyiinta dul jooga oo wararka ka raadinaya in warkaas aan soo saaro oo warka aan soo saaray oo maxaan ku idhaahdaa aan mudaharaadku waa inay miyim ogeen adduunyadu way og tahay wasiirka xidi kale miyuu ku nool yahay runta waa nin saaxiiba wanaagsan oo aqoon iyo caqli iyo maaratay dhaqaaqo badan ku aqaano laakiin waxaan leeyahay xafiisyadiina taalla xafiisyadiina ka dhex raadi waa hagaag daawadayaal weli waxaa naga daawanaysaan Universal TV
halkan waxa warbaahinta kula hadlay afhayeenka midowga musharaxiinta Soomaaliya daahir maxamuud geelle waxa uu ka warbixiyay banaanbaxa la filayo maalinta jimca ee lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markana waxa warbaahinta la hadli doona Cabdullaahi telefoon oo ka hadli doona isla mowqifkooda ku aadan waxa waa afhayeenka guddiga midowga musharaxiinta waxaan ka warbixinayaa diyaar garowga mahadsantihiin kasoo qayb galka aad kasoo qayb gasheen shirkan jaraa'id iiga horreeyey afhayeenka musharaxiinta haddana anoo ah afhayeenka guddiga badbaadada doorashooyinka qaran aan rabo inaan idinla wadaago waxaan rabaa inaan midka koowaad idin kala hadlo halka uu marayo diyaar garowgii mudaharaad sidaan wada ognahay dastuurkeenna wuxuu qeexayaa xaqa muwaadinka inuu mudaaharaadi karo keliya looga baahan yahay ogeysiis dowladduna maya iyo haa xaq uma leh keliya waxaa weye in la ogeysiiyo wixii intaa dhaafsiisa waa in waajibkeeda ay gudato oo ah inay ilaaliso amniga muwaadiniinta marka taa waa dhinaca xaqa dastuuriga abaabulka intaad la socoteen midowda murashixiinta xarumahooda waxaa ka socda abaabul aad iyo aad u ballaaran oo wacyigelina oo abaabul ah oo runtii qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka socda waxaana ku talagalsannahay in tiro xoog leh ay kasoo qaybgeli doonto laba arrin baan rabnaa marka inaan dul istaagna mid waa dhinaca caafimaadka waxaan diyaarinay kumaankum waji xirad ama face mask waxaa loo yaqaano innagoo og in waqtiga lagu jiro uu yahay waqti halis ah oo cudur halisi ka jiro dunida waxaan diyaarinay kow in aan mudaaharaadayaasha u diyaarino waji xirad ku filan oo qof walba la siin doono waa kow waxaan diyaarinay dhakhaatiir iyo nurses iyo ambalaasyo qayb ka noqon doona gargaarka degdega ah iyo haddii wax aan loogu talagelin waxaan diyaarinay cabitaano iyo wax walba oo qofka mudaaharaadaya uu ku joogi karo meesha uu ku mudaaharaadayo waxaan diyaarinay dad ka shaqeeya nabadgelyada oo ah dadka waxaa lagu wacyigelin doonaa ilaalinta nabadgelyada sarreynta sharciga iyo u dulqaadashada dhib walbo kasoo gaara xaqa dastuuriga ah ee ay samaynayaan mar walba mudaaharaadayaashu waxay ka shaqeyn doonaan nabadda sababtoy tahay xaqooda dastuuriga ayay ka shaqeynayaan salaada jimco waxaa lagu tukan doonaa isla daljirka dahsoon oo ah meesha ama goobta loogu talagalay inay dhammaan dadka ka qaybgalaya mudaaharaadku isugu imaan doonaan ama koonfurta magaalada ha ka yimaadaan ama waqooyiga ha ka yimaadaan ama galbeedka magaalada ha ka yimaadaan xaafad walba iyo meel walbana waxaa lagu diyaarin doonaa baabuur caasiyaal soo qaadi doonta meel walba oo ay joogaan abaabulku meel fiican buu marayaa waxaan rajaynaynaa jamcada dhawaaqa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta dastuurka inay noqon doonto jamca taariikhda soomaaliyeed geli doonta jamco dib u soo noolayn doonta sarreynta sharciga dimuqraadiyadda jamca qof dambe uuna isku dayin inuu waqti dheeraysto qof walbana afartiisa sano gudaheeda uu ka shaqeeyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga iyo doorasho waqtigeeda lagu qabto aad baa u mahadsan tihiin wixii su-aala waa laydinka jawaabayaa laakiin intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago dadka ayagoo maasanta mudan afayar ee Universal TV waa ka socdaa haddii dadka aad face mask u xirtaan oo ay neeftooda inaysa isku gudbin ay timaado kala fogaansho ma imaanayaa maadaama jirkooda uu istaaban karo hadday banaan baxaya waxaan isku dayi doonaa sida ugu habboon ee ay u kala fogaan karaan ma aragtay kala fogaansho ama social distancingka ay u samayn karaan sida magaaladan Muqdisho si dhaanta ayaan isku dayi doonaa
dadaal badan oo sameyn doona insha Allah taala aya afayn wa somal kabel dowladu waxay sheegtay in covid qadartiisu jirto idinkuna taxadir sameeyaysa laakiin dowladu waxay sheegtay in suuqtanka ama kulanka dhan ee aanba ay inay ka joojiyeeno ala suuqtii kale dadku isku iman kareen marka sidee idinku kulan qabanaysan hadii dowladu tooyo in horta waa marka koowaad ee covid 19 uu jira isbuuc ka hor markii gobolka banaadir ba 13 aqalka sare la siiyay lagu dhawaaqay in dawladdu darjirka taasoontida bandhigaysay arrin siyaasadeed ay ahayd uu jiray marka waa in moral high ground kooda aad u liitaa in waxa dadka wacdin kara sharciyana u sheegi kara qofka sharciga ku dhaqma laakiin qofka sharciga ku tunta isagu dadka sharciga uma sheegi karo waa mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka guddiga doorashada dadweynaha qaranka universal ayaadna naga daawanayseen intaas ayaan kusoo gabagabaynaa leefka wixii war soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkiiga dambe haddii alla awoodala karaalmo waa mahadsantihiin